wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland Professor Cabdiwali Sheikh Cabdullahi oo maanta telefishinka Star kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay qorshe ay wasaaradda boosaha iyo isgaarsiintu wado oo la xiriira in la isku furo hadalka telefoonada shirkadaha isgaarsiinta dalka ka jira. Hadalka wasiirka wasaaradda boosaha ayaa la xiriiray kulan uu la qaatay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka wasiirka iyo guddidaasiba ka bixiyeen qorshayaasha wasaaradda ee la xiriira in la isku furi doono wadahadalka shirkadaha isgaarsiinta ee dalka, taasi oo warbaahinta qaar si qaldan u turjumeen hadalka wasiirka, kuna sheegeen in wasiirku sheegay in hal shirkad lagu midaynayo isgaarsiinta dalka. Kulan waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ah isgaarsiinta iyo la xiriira tiknoolajiyada iyo boosta. Marka koowaad, waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa xeerka isgaarsiinta waddanku leeyahay oo xeer number 50 ah. Xeerkaasoo waajibinaya in shirkaduhu ay isu furaan oo dadku ay wada hadli karaan, oo qofka sitaa shirkad numberkeedu la hadli karo shirkadda kale. Ruhaantiina taas ahayd hawsha ugu weyn iyo howlo kale oo badan oo iyaguna la xiriiray isgaarsiinta iyo adeegaas kor loo qaadi lahaa, sidoo kale sidii loo wacyigelin lahaa bulshada. Marka waxa ugu muhiimsan waxa ahayd in qofka macaamilka reer Soomaaliland ee sitaa telefoon isagoo isticmaalaya nambarkiisa inuu la hadli karo shirkad kasta oo waddanka ka jirta. Waxaa noqday 4 shirkadood ilaa 5 shirkadood baa imika haysta liisanka isgaarsiinta. Marka inuu qofku isagoo sitaa uu telefoonkiisa dhammaan shirkadaha la hadli karo, taas ugu waxyaaba la qalad turjumay oo dhinacii hadalku wixii hadal aad xalay la musaakan ku arkay warbaahinta qaar baa u turjumay warkaan sheegnay si khaldan. Marka horta marka waad waxaan ugu baaqiyaa warbaahintu wixii ware u baahan erabixin gaar ah ama terminology gaar ah inay iska hubiyaan macnaha ku fadhiyo. Tusaale ahaan, marka leenahay interconnection kama dhigna in shirkadaha la midaynayo. Marka warbaahintu waxay u dhigeen in isgaarsiinta shirkadaha isgaarsiinta inta la isku daro hal shirkad laga dhigayo, taasna waxay kasoo horjeedaa dastuurka keena oo sheegeen noqdo suuq xor oo lagu tartamo. Duniduna imika waxay socotaa tartan xara. Adeega isgaarsiintuna wuxuu ku saxmaa in ay si sax ah u tartamaan shirkaduhu iyagoo ilaalinaya shuruucda iyo waddanka. Marka anagu ka duuleyna xeerka isgaarsiinta oo waajibinaya isla markaana ka dhigaya wax xaq u leh qofka macaamilku in interconnection-kii la sameeyo oo aan ka dhignayn in la bidaynayo shirkadaha. Marka taas ay la shari dhacday oo ay si qaldan warbaahinta qaar ay u tarjumeen, imikana waxaan ku saxinaa waxaan ka hadlaynu yahay waa interconnection, maaha midayn iyo in la isu geynayo shirkadaha. Waxay wasaaraddu ay dhiirigelinaysaa in la helo shirkado kala duwan oo ku tartama suuqa isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada iyo boostada oo macmiil u gudbiya heer sare bulshada. Jaamac Star TV Hargeysa.